كسو دوادا قيبتي أفراد برنامجك هلو دكتر تدوات كان برنامجك وحينو كغه اللينا دوان وحا بلابانيسا بشا صنقاد أما بشا رمضان هدو سيقارا وحينو برنامج كان اقو ايقي دورنا رمضان كا يعودر كمعانك أما ديابيتيكا برامج كوا حي لوجو مرتيا دكتور أبشر عبد الله منصور وآد كلاس عدتين قيبيه هراء برامج كهلا ودكتور دكتور أبشر آدي آد ما كوما هاد علينا وقت جاجا هدي الله إدمه وحن جود جلينا بشي رمضان أما بشي صنقاد إلهي نجو جارسيو عفماد يعمر دير إن مرك وجوه الرئيس وحن روينا شرحات كوبن آد نجسيسو إن قفكي عذر كي قبي هدنا دوني إنه صامه een sida arintaasi ay dhibaatooyin ka soo gaari kara fursadaha uu u haysto inuu daawadiisa isagoo qaadanayo oo cudurkiina een iska ilaalin karo soonkiina u soo mi karo aa adiyada ay ma sanda mulid wana dhawahay een waa su'aal aad muhiim u ah wana runta ramadaanka ayaa soo socda een maxal ilaada dadka sokorta qaba iyo dhibaatooyinka ay la kulmi karaan ama maxal ilaada sida ay wax yeeli lahayeen ayaan wax ka taabanayna in sokorta sida taqaanidba waxa way dadka qaba in waxa aad ma control ka dumiya ama aan la control karin sokorta ayaa cirka galeysa ama haay noqonaysa way badanaysa marka diabetic-ka sida la socoti laba nooc way type 1 mid la yiraahdo oo arurtu ku dhaco iyo type 2 oo ku dhaco dadka waaweyn oo ku dhaco een oo maxan ku dhahaa ayaa loo kala saaraa marka een waxyaabaha bacla qofka dadka oo type 2 ga badana way hadii aan wax dhibaato ah weynaysan qabin dad qaar kamid ayaa waxa jira sokorta kacda degta hoos aada kuwaas xogaa qatar wax ugu sugan yihiin een maxan ku dhahaa in ay hypokalemia ama sokorti ay hoos u degto ama hadhowna ay dhacaan ama koma waxyaabo ay ka imaadaan laakin badana ma dhacdo kuwa type 2 ga ama dadka weyn ku dhacdo oo keenay cayilka iyo sedentaryga iyo waxyaabahaas keenay kuwaas caadi ahaan ayagoo qaadanaya kaniiniyadooda oo tabletkooda qaadanaya oo is ilaalinaya ayay soomi karaan oo ramadaankii way wadi karaan haddii lacala qofka insulin qaadanayana saas oo kale oo macnaha uusan tablet ahayn insulin loo bedelay uu isticmaali karaa markii habeenkii la gaaro laakiin waxa jira dad qaar kamid ah sokorta malna hoos u kacda hoos u degta malna cirka gasha dadkaas oo kale waa in maxaan ku dhahaa aad uga taxadaraan maxaan leeyahay nafta bini'aadamka ayaa ka muhiimsan waxyaabaha qaarkood oo maxaan yiraahdaa in la tashtaan wadadada diinta ah ee saan ugu dhacda inay yiraahdaan marka dad qaar kamid oo waxa jira laga reebay waana sameyn karin ayaa jiro type 1 marka uu imaadid type 1 waxa waa insulin oo dhan maba jirtaba macnaha ciyaalkay ku dhacda ma soo saaraan insulin ay qaataan inkastoo kuwaas laftirkoos aan arkay dad badan oo isticmaala ayagoo sokortii maxaan lahaa ramadaankiina sameynaya habeenkiina isticmaalaan insulintooda isticmaalaan kuwaas khatar zaa'id ah ayay leeyihiin maadaama maxaal yiraahd insulin dhan meesha ma taalo mararka qaarkood marka ama sokorti ay cirka geli karto ama maxaan ku dhahaa hoos u dhici karta ayagana in laga fiirsado ay aad u baahan tahay waxyaabaha sokorta oo dadka type 2 ga ama qaybta labaad keenaya waxyaabaha oo zaidina waxa cayilka marka ramadaanka qaar kamid ah uu u fiican yahay waxa uu imaanaya in miisaan dhumiyaan ayay u imaanaysaa markii cuntadii laga go'o habeenkiina markii la gaaro ama la afurana cabitaankooda inay ku dadaalaan cabitaanka biyaha ah dehydration-ka inay isticmaalaan kaasi aad muhiim u tahay xataa waxaa jiro dad cayilnaa markii ay soomaan ama ay galaan diet soon keliya ma aha diet ay galaan miisaanka ay ridaan sokorti ay baabaado waxaan ka hadlayaa type 2-ga dadka ah habkaas ay ula dagaalamayaan laakiin type 1-ka waa aad xoogaa complicate u yahay uu iska dhib badan yahay inkastoo hadda mashiinna soo baxeen oo lagu rakibayo oo insulin wata qofka automatically sokortii hadday kor aado oo ku daynaya ayaa lasoo saaray jarmalka ugu horeeya samfilay iyo maraykanka iyo caruurta waa lagu rakibaa bomboyna lagu rakibaa bombadaas waxay sii daynaysaa insulin ku jiro waa la bedela habkaasay u isticmaalaan marka in aad looga taxadaro waaye ramadaanka
واغرت دكتوري ان soomaalidu waxaan ku naqaanaa inaynu nahay dad aad u jecel een sambuuska iyo burka waxyaalo badan saliid lagu kariyay ba jira oo dadku isticmaalayaan een cudurkiina dadka qaarkiis ay qabaan sidoo kale hilibkiiba kamid ah iyo waxyaalahaas oo kale marka sidee la isku dheelitiri kara marka een waxyaalahaasi qofku uu jecel yahay inuu qaato macmacaankii laga yaabo inay ku badan yihiin qofkii maanta soomaana jecel inuu een wax kala duwan cunana sidee arrintaasi lagu xallin karaa een dadka su'aal aad muhiim ah oo maxaan ku dhaha in la isweydiiyana u baahan dadka qaar ka mid ah oo halistaas qaba oo maxaan ku dhahaa waxaa caadi ahaan talo wanaagsan ahaan lahayd in aysan u dhowaanin ama iska ilaaliyaan waxyaabaha aad macmacaanka u ah oo sokorta cirka gelin kara oo dhibaato u keeni kara inay iska ilaaliyaan sidaa taqaanid sokortaas aad u badan jirka ma xamili karo dhibaatooyin fara badan uu keenaya keliyaha ayaa dhib ugu imaanaya indhihii ayaa u imaanaya dhaawac hadduu gaara ma raysanayaan haddii nabarada qaar ka mid ah xataa in amputation ama la jaro meel ka mid ah ayaa jirkooda ay qasab noqonaysaa marka inay iska ilaaliyaan ayaa aad u wanaagsan weliba waxaan dhihi lahaa in maxaa la dhahaa cuntada caadiga ah in ay cuntadaas ay ku afuraan ama ay cunaan cunto normal ah oo aan lahayn macmacaankaas tirada badan kii normalka ahaa ay ku kontroolayaan daawooyinkooda inay kaas isticmaalaan ayaa ilo wanaagsanaan lahayd intay isticmaali lahaayeen waxyaabaha qaarkood oo macaanka tirada badan leh intay isticmaali lahaayeen waa garta dictore marka waxaa jirta waxaan qofka caadiga ah oo bini aadamka ah waxaan ula jeedaa qofkii aan qabin cudurka qofka markuu gaajoodo waan ognahay wuxuu dareemayaa inuu yaro diido qofkii wuxuu isleeyahay tabardarri baa ku haysa waa gaajaysan tahay laakiin qofkii sokorta qabay haddana soomay oo dhici karta maalintii subaxii ilaa duhurkii inuu dareemayo tabardarri laga yaabo sokorta inay dhacsan tahay laakiin isagu isleeyahay waa sooman tahay oo malaha waxbaadan cudayn khatarta marka arrintaas ay leedahay nooga waran iyo waxa ay tahay qofka inuu sameeyo sida mawlidu la socotid dadka sokorta qaba badanaa qalabaa la siiyaa mashiin yaraa la siiyaa oo lagu cabiro sokorta waxaa aad u wanaagsan haddii tabardaro zaa-id ah u timaado mararka qaarkood dhididaa la socon karo qarqaryo ama jareer ayaa la socon karto inuu sokortaas cabiro haddii sokorta ilaa iyo xad ay ka hoos marto maxaan ku dhahaa inta waxaa lagu cabiraa shan ay dhahaan haddii laakiin laba meelahaas ay gaarto waa inuu afuraa wixii ugu horreeya oo macaan ah inuu isticmaalo waayo sababtoo maskaxda waxay isticmaashaa sokor ayay isticmaashaa ma isticmaalayso dufan ma isticmaalay sokor u baahan tahay sida taqaanid maalintii rubac sokor ah ayay cuntaa iyadoo kasoo saaranaysa cuntada aan cunno marka mashiinkaas ay haystaan ayay isticmaalayaan haddii uu normal yahay uu saddex uu ka badan yahay soonkooda way wadanayaan laakiin hadduu saddex ka yaraado oo laba meel hoos uu gaaro markaas inay iska furaan ayaa wanaagsan si maskaxda ama damaj aysan u gaarin ama kooma aysan u gelin cabiraad inay ku socdaan waa garta culimadan taas kule su'aali doonaa laakiin waxaa jira dad yiraahda culimada qaarkood insulinka waa la isticmaali karaa qofka marka haddii duhurkii asagoo jooga oo isleh shan saac baa ku dhiman afurkii laakiin cabiray uu arkay inay dhacsan tahay cerbad ma isticmaali karaayo ma soo celin kartaa cerbadda maya mawlido cerbadda waxaa loogu talagalay sokorta inay dejiso marka ilan looguma talagelin sokorta inay qaado sokortay dejinaysaa insulinta lagu sheegaya waa dhicaan oo marka annaga cuntada cunno cuntadii sokor fara badanay leedahay carbohydrate wixii kor ay aadaysaa kaas ayay dejisaa dadka diabetikada ah laba haba kuwa tybonka ah ma haystaan insulindhan jirkooda ma laha markay cunto cunaan way isduraan cirbadaas isduraan si sokorta jirkooda ku jiro ay u degto kuwa kale tybetwoga ah waxaa dhici karta inay leeyihiin ay qabaan insulin way u joogtaa laakiin wax ma qabanayso oo jirkooda ama waa cayileyihiin ama resistance wax la dhahaya ayaa jirto marka cirbadda la isticmaalayo waxawaaye waxa loogu talagalay sokorta inay dejisa ma qaado kor uma qaado lamana ogolo caadi ahaan waxyaabaha sokorta kor u qaado inaad isticmaashid ama isku durtid marka ramadaan la joogo waaya xilliyadee marka dhibaata ka jirta gaar ahaan dadka qurbaha jooga kale oo laga yaabo
ساعدو ديارنتي سومين ان هادنا اي اسكو دويهين افرتكي يا عشدي سحورتي قفكين اي تهي صدح جير اما دود ان وقاتو اما لو جير كنينيا يا عربدي سيده اوغو فيعان قفك ارنتاس او كو سمين كرا ادو دكتور او شرحايا ها ان ماركو اوغو هوريسا حدي داودا و صدح جير قادن جيرستيس معنيدو waxa waay صدح جير ايو عنتو عوني جيري خدي يو قراعي عشو لكن هذا وقت اللي وحدنا اسبدل ايو ماشي وحي سوغو ايمانيسا انو ماركي لا افورو خوغا اما عشر لغا ما غارا اما انو مركز بحشيو ايو ايو ام انو مركز سحور اي كخفتو ددك قار كميد احنا وحي سميان ان وي افوران وي عشيان ما سحورتان وي كبودان مركز ددكاس او كله اني لبا جير كلي استعمالان او انسولينتا اما قادنايان اما كنيني استعمالايان حد كليميت كي لوغو تلغلاي اي يريان ايا ادو هابون سي اي سان ديباتو اوغو ايمانين اسلا عنتدي اي عونن دولكا ايسن ودجينين اسلا هبنكيو سان ديباتو ايمانين الا ان لا يو مالنتينا ويني غاجودان انا غاجي كو جوغان marka waxay tala ahaan siinayaan ama tala la bixinaya in ay muhiim tahay in ay saxuurtaan saxuurtaas waxay haynaysa maalintii oo dhan ayay jirkaaga haynaysa inkastoo ay ida laftirkeedaba ay go'is ay hoos aadayso marka dadka oo sokorta qaba way u sii daran tahay waa in ay maxaan ku dhahaa aad waxa uu wanaagsan in ay iska saxuurtaan waa gartay waa hagaag دكتور أبشر عبد الله منصور ودكتور كاول جلا مجلة لندن أيها وبرامج كان ينوجو مرتيها دكتور أبشر آد يآد مكومة عن اليوم وقت جاجا جزاكم الله خيرا آد يا آد يا محسن